shirkadda dhismayaasha casriga ee Daryeel Construction Company oo muddooyinkii u dambeeyay ee gobolka Sanaa ka waday dhismayaal ay ka mid yihiin dugsiyo casri ah, hudheelo iyo goobo dadku ay ka adeegtaan ayaa waxay maanta dhismihii dabaqa koobaad shubitaankiisi ka bilowday Mahuraan Mall oo ka mid ah dhismayaasha ay shirkadda Daryeel ka wado gudaha magaalada Ceyr Gaabo, kaasi oo noqon doona dhisme ka kooban laba dabaq oo loogu talagalay inuu noqdo suuq koobsada adeegyo badan oo dadku baahi weyn u qabeen. Gudoomiyaha shirkadda Daryeel Construction Company, Injineer Maxamuud Jaamac Aadan, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka uu naqshadeysan yahay dhismaha Mahuraan Mall. Goobtan aynu taaganahay waa guri ka mid ah guryaha ay bilowday shirkadda Daryeel Construction Company, meeshii loo oran jiray Mahuraan Mall. Markaas shaqada amikaanu wadna waa shubkii qaybtii koowaad ee shubka, waanu maanta bilownay iyadoo dhowr dabaq oo dambena ay dambeeyaan oo saa u ku socon doonaan, iyadoo ka kooban meelo loogu talagalay hurdo, meelo loogu talagalay raaxada, cuntada, meelaha cayaaraha. Waa laba dabaq sidaad boorka ka arki doontaan. Anigoo ah manajarkii guud ee shirkadda Daryeel Construction ee gobolka Sanaag, Maxamuud Jaamac Aadan, dadka deegaanka u lah iyo dadka maalgashiga ah ee u soo jeeda gobolkan, war faa'iidadii way bilaabatay. Insha Allah waadna ka gaari doontaan. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaanu nahay shirkadda Daryeel Construction inaanu wixiina idiin ilaalino, idiina dhisno guryo tayo leh oo qurux badan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah injineerada iyo farsamayaqaanada shirkadda Daryeel, kuwaas oo bulshada iyo ganacsatada gobolka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhismaha shirkadda Daryeel ka wado gobolka. Shirkaddan Daryeel waxay ku soo kordhisay gobolka waxyaabo aad u badan. Ahmiyaddeedu waxaa ka mid ah kow, inay dhisto guryo iyo hudheelo iyo wax kasta oo bilix leh oo tayo leh, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay soo kordhisay inay shaqaalayso intaas oo qof. Daryeel Construction Company maanta waxaanu shubaynaa moolkii Mahuraan oo ugu horreeya Ceyr Gaabo magaalo madaxda mool ahaan ugu horreeya, baanu maanta gacanta ku haynaa dabaqiisii hoose. Waxaan leenahay Daryeel Construction wax badan bay soo kordhisay, waxay soo kordhisay horumar bay soo kordhisay. Iskuulkii dayaxay gacanta ku haysaa, iminka waa ka gabagabo. Business shirkadda Daryeel Construction and Contracting Company waxaan reer Ceyr Gaabo leeyahay. Horta marka koowaad waxaan noo faraxa intayadanaba reer Ceyr Gaabo aanu nahay, maaha in meel kale ka timi. Dhismihii gobolka inaanu afka hayno, ka shaqaynayno, Daryeel ay halkan nagu aamintay aanuna wadno, reer Ceyr Gaabana hal qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay in badan baynu dhisaynay guryo ciid iyo dhooba, ciid iyo dhagax soo saarana. Maanta waa maalinta aynu ka bixi lahayn dhagaxa iyo dhoobada aynu soo saarayno. Waa maalintii aynu gobolkeenna quruxdiisa u muujin lahayn. Country here and also my company is good. Yes, I work in Daryeel for your experience here. Plumbing. Si kastaba haddee, shirkadda dhismayaasha casriga ee Daryeel ayaa magaalada Ceyr Gaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaa ka wada dhismayaal ka kooban hudheelo casri ah, dugsiyo, goobo suuqya iyo dhismayaal kale, kuwaasi oo qaarkood ay gabagabaysay dhismahooda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceyr Gaabo.